السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن داود يا لهل كان وقال مدكتي في كوسو دواد وركنا قد بدنا وركنا كوسو قد بنتو أنا هدوي بونا رعلك هذا وحكم إنه غندورا قار كم إذا وحجرت كأكود غن عاصمة دقل مدقيل وسما ريبا يا وحيسود ويان شركة ودا تشجع كفر ما يا مقالة وسما ريبا يقولون كوبا غي إن قد بوا حكوا على شركة سايك صباحان madaxweynaha hore ee dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay in go'aanno madanimo leh ay madaxda qaranka iyo kuwa dawladaha xubnaha ka dawladda dhexe ay ka soo saaraan kulankooda ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeba madaxweynaha hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta ku yeesheen fatahadaha wabiga Shabeelle gaar ahaan degmada Afgooy. Ciidamada dawladda Turkiga ayaa waxa ay la wareegayaan hoggaanka ciidanka ka hawlgala ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Qodobada kale ee dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona Midowga Afrika ayaa kulan degdeg ah ka yeelanaya xiisadda u dhaxaysa dalalka Masar iyo Itoobiya ee ka dhalatay biyaxireenka wabiga Niil. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena Galmudug TV oo kooban u diyaar garoobay warka iyo warar kale oo gordhoomadeen baan qaadno insha Allah. Maxamed Cabdulqaadir ayaa idin warrami doona, farsamaduna waa Faisal Haaji.